ايه بسم الله الرحمن الرحيم. وكور احسن تفتح سيدا شكتي نظامك ديمقراطي انت بتل ان رنتي مرحله بدل نو صومري ادنا وسو جيتمي مركان و هو اغي هي ميد وقتي سي كو يمد تتكون اي اد او براروكسين هين ايمان موقتو اني رنتي ودا كلا او هذا بتل ان حكم كده لو لا سي كلا وريغي كرو waxa hadda muuqata runtii doorashadii la galay waxa inooga soo baxday horta markii ugu horeysa weynu ku cusbayn oo barnaamijkani bilowbo ahaa farsamo ahaan marka waxa muuqatay iyo dhinaca hay'adda doorashooyinka Puntland waxa ay xamili karto iyo waxaysan xamili karin haddeer way muuqatay dadku meelaha qaar aad bay ugu daaheen kaararka sidii loo qaybinayay culays ba ka yimid diiwaan gelinta culays ba ka yimid waxaas kharash badan ba baxay waxaas oo dhan waa bilowga ayay khibrad la'aanta ayay ku dhacaysay yeelkeedii maadaama oo nabadgelyo noogu bilaabatay nabadgelyo noogu dhamaatay taasa alxamdulillaahid guusha ururada qaar ay sheeganayaan waxa ka muhiimsan guusha Puntland ba ka muhiimsan runtii een halkaan waxaan rabaa inaan aan saddex qodob oo muhiim ah aan ku faaqidno sida ay wax u dhaceen iyo ururada soo baxay iyo ururada xaray mamsuq iyo iyo maxaan ku raahdaa waxa jiray lacag la isticmaalay ayaa meesha ka jiray gudiga doorashadu maxay ka qaban kareen iyo ugu dambeysta maxaan ku raadaa tala soo jeedin aan rabo inaan bixiyo horta doorashooyin oo dhan waxay u baahan yihiin campaign bay u baahan yihiin campaignkuna wuxuu u baahan yahay lacag bay u baahan yahay doorashooyinka la lacageeyo waxa adduunka ugu xoog badan si dhinaca dimuqraadiyadda iyo dowladeynta Mareykan baa la yiraahdaa iyo dimuqraad iyo maarata iyo doorashada Mareykanna laba qodob bay doorashadiisu caan ku tahay qodobka koobaad oo ah telefishinka waa doorasho telefishinka aad looga isticmaalo iyo social media oo propagandadeeda iyo qeyladeeda iyo dhawaaqeeda iyo sawaxankeeda wadata qodobkaasi markoo dhinaca Mareykanka waa ka muhiim oo dhinaca telefishinka waxay ka soo ilaa waxa ay dhahaan midda primaryga ah ilaa iyo marka ugu dambeysa madaxweynaha la dooranayo waxay isku sibi xamaasad u socotaa dhawaaqa iyo kala jiidashada muwaadiniinta iyo isticaayadeynta musharaxiinta iyo xisbiyada iyo maxaan ku iraahdaayay isticmaalidda lacago xad dhaafay oo lagu qurxinayo qofka xisbiga qofka xisbiga uu madaxweynaha u wato ama qofka xisbiga uu senatorka u wato ama qofka xisbiga uu xildhibaanka u wato lagu qurxinayo iyo xataa qofka uu governorka u wato taasi marka waxay noqotay qayb ka mid ah in lacagta la isticmaalo campaignka loo isticmaalo lacag aan caadi ahayn loo isticmaalo waxay noqotay qayb ka mid ah doorashada bay noqotay in la maaragtay media la isticmaalo social media la isticmaalo si xoog leh loo isticmaalo lacagna lagu bixiyana qayb doorashada ka mid ay noqotay macnaheedu waxa weeyaan qof walba badeecadiisa wuxuu rabaa guri kasta inuu geeyo taasna lacag bay u baahan tahay taasi kharash bay u baahan tahay taasi waqti iyo space bay u baahan tahay ma aha wax iska imaada oo qofku inuu dhaho musharax baan ahay kadibna gurigiisa iska fariistan ma aha qof kasta oo muwaatin ah waxay ku dadaalaan qolyahan dimuqraadiyadda nooga horreeyay waxay ku dadaalaan wax la yiraahdo publicly recognized people dadka laga yaqaano publica oo cid walba ay garanayso ayaa la gadaa marka hore wejiga madaxweynaha ayaa la gadaa wejiga prime ministerka ayaa la gadaa qofka la rabo dalkan inuu rangareeya aada loogu bixiyaa sawirkiisa sidii loo baahin lahaa loona qurxin lahaa meel walba loo geyn lahaa waxa halkan ka jira marka maxay tahay oo dhacay saddexda degma ka dhacay oo la sheegayo waa wax aan ahayn taas oo maanta haddii ururada jira oo meesha jooga ay ku bixin lahaayeen dhaqdhaqaaqooda iyo midiyaha iyo telefishinka iyo sida ay u isticmaaliyaan social media haday lacag ku bixin lahaayeen
fariintooda ku gudbin lahaayeen, isku day lahaayeen guri walba intay tagaan albaabku garaacaan, oo ay maxaan ku raaday u dhiibaan handbook yar oo wuxuu ku qoran yahay profile-kooda yarka u dhiibaan, amaba ay maxaanku taas waa iska caadi, waa shay la aqbali karo. Laakiin waxa aan la aqbali karin oo ceebta ah oo la sheegayo doorashooyinkeena inay lagu xamani waxay tahay in saddex xisbi, xisbiga ka iyo xisbiga miday, xisbiga sinaan iyo cadaalad, inay sameynayeen lacag inay ku bedelaniyeen codka, oo taasi waxa way noqonaysaa markaas inay maaragtay dadka fikirka doorasho ay ka haystaan inay noqoto meel saf loo galo oo qofkii lacag siiya codka la siiyo, lacag meel wax lagu saylad oo kale ka dhigaan meeshii. Taasaa marka ceeb ah oo aynan ahayn inaynu ka aamusno. Laakiin ma tahay su-aal kala imaanaysa oo taasi ma tahay mid ku filan inay dhaawacdo ama dhibaato u geysato doorashooyinka? Maya, ma aha. Waxa ka weyn waxaynu rabno, waynu jiitamaynaa maalin qura wax walba laguma hagaajiyo, maalin qura wax walba kuma noqdaan perfect, kuma noqdaan. Waxaynu rabnaa inaynu tan haddeer notice garayno, inaynu tan hadda aragno, aynana u digno dadka maxaan ku raaday waxaa sameynayay iyo hay-adaha waxaa ku kacayay, inaynu usii sheegno, inaynu u sheegno inay tahay waxani wax khatar ku ah xorriyadda qofka shaqsiga ah, qofku u doono inuu doortana ka hor istaagisa. Waa mid marka marka midda ceebta ah, midda waxa aan runtii aad looga yaxyaxo in dalkii raggii lagu haleeyey ee mas-uuliyiinta ka ahaa ay intay tagaan tuulooyin fogfog ay lacag ku bedelanayaan kaarkii codeynta. Waa midaa marka midda haddii maxaan ku raaday aynu runta si sheegno ceebta ah oo ah runtii wax laga yaxyaxo laga xishoodo. Doorashadii ka soo baxnay natiijadiina waa lagu dhawaaqay. Xisbiyada hadda ururada siyaasadda hadda saddexda meeloodba waxaa ku sarreeya, kaah baa ku sarreeya. Ma waxaan dhahaynaa golo deegaanna waynu ka hadlaynaa iyo minishibiyo, ma waxaynu dhahaynaa waxaa isku tegi doona urura siyaasi iyo coalition wax la yidhaha samaynayaan iyo tacaaluf siyaasi? Aniga ilama aha meeshan siyaasada inaynu ka hadlayno, adeeg bulsho aynu ka hadlaynaa. Waxaynu deliver garaynaynaa waa adeeg bulsho dadkii dadka u adeeg lahaa weeye. Waa dadka la rabo inay noqdaan dad dhexdhexaada oo aan ninnana saaxiib siyaasadda kulahayn, ninnana cadaabad kulahayn. Ay cadow waxay u yihiin waxii loo igmaday, waxaa kasoo horjeeda inay dadka u adeeg la'aanta ay cadowgooda ah. Waxaa la rabaa marka dadkaas inaan la siyaasadayn. Haddaynu marka waxaynu u baahanahay in meelahaas aniga waxaan soo jeedinayaa xisbiga kaa in loo daayo. Waxaan saa u leeyahay xisbiga hadda dowladdii isagaa jooga. Waxaa dhici karta haddii kow siyaasad meeshii lasoo geliyo isla inuu siyaasad keeno oo buuq iyo maxaanku iraahdaaye qalalaase iyo lacag in lagu bixiyo mar labaad corruption dib labaad inaynu dib ugu laabanay noqonaysaa, oo waxay noqonaysaa in golihii deegaanka haddii labada xisbi ay isku wareegaan in la kala gato wax oo xataa loo tartamo guddoomiyaha mar labaad loo tartamo oo mar. Laakiin marka aynu dhahno waxaa ku guuleystay ururkii kaah oo hal cod buu kaga sarreeyey qardho ururka kale, waxaa la dhahayaa kaah idinkaa ku guuleystay soo magacowda ninkiinii. Dimuqraadiyaduba intaas macnaheedu tahay. Meeshaan xukuumad ma dhisayno, xukuumad wixdad watania wax la yiraahdo ama coalition government ma samaynayno. Meesha waxaan samaynaynaa waa golo deegaan. Golo deegaan inta badan kuma dhisno maxaan ku raaday waxyaabahan hadda laga sheekeynayo. Taasna waa mid aan rabno inaan maxaan ku raaday runtii aynu isla baraarujino oo aynu wax soo sheegno. Midda saddexaad oo ah hadda xisbiyadan qoraalka soo saaray, anigu ururka mustaqbal baan ka tirsanahay. Waxaan aad runtii oga xumahay qoraal noocaas oo kale ah oo foolxun oo foolxumaynaya wixii wanaagsanaa ee dhacay, xataa wixii wanaagsanaa intoodii wanaagsanayd aan sheegaynin inuu urur anigu aan maxaan ku raaday xubin ka ahay uu ka soo baxo. Waan cambaaraynayaa, mana aha wax saxa, waanana ka daba teginaa, waana la saxayaa. Waxaan rabnaa wixii waa maanta waddo kale oo inoo furan lama arko. Haddii marka waa doorasho bilowgeed, haddii doorashadan bilowga ah wixii markay dhammaato lagu calaacali lahaa aynu bilowgii ku calaacalo, waxay noqonaysaa inaynan diyaar u ahayn dimuqraadiyad inaynu galno. Waxay tusinaysaa inaynu baqnay, waxay tusinaysaa inaynu financially aynan diyaar u ahayn oo emotionally aynan diyaar u ahayn oo aynu iska nahay dad niyatabay oo calaacalaya. Taasi ceeb bay ku tahay runtii ururadaas. Waan cambaaraynayaa, mana aha wax aan madaxda iyo hoggaanka ururka aanu iskula ognahay. Waxaanana ka qabanaynaa shir annaga urur mustaqbal ahaan garow aanu shir ku qabanaynaa, aanu isku weydiinayno maxaa inoo dan ah, xaggee aynu halkan uga dhaqaaqnaa. Waxaan aaminsanahay waa bilow, bilowgana wax in la fool xumeeya ma ah. Waxaa maanta yaalla wax weyn oo aad u badan oo ay tahay in lagu ammaano TPEC
iyo dawladdaba in lagu amaano. Waxa ay mudan in la amaano saddex degmo dadkoodu sida ay u soo baxeen ay xamaasadda ugu yeeleen doorashada. Waxaa mudan in la amaano beesha caalamka iyo habkii ay maxaanku dhahay noo soo dhaweysay iyo habkii khaladaadkan meel uusan ka dhacin lama arko. meel uun Mareykanka ka dhacay Mareykanka wuxuu leeyahay doorashadeedii waxa manipulation waxa ku ciyaaray Russia ku ciyaartay oo nambaradii digitalka ayde meelaha laga daadawaniyay isdaba marmarisay oo Hillary Clinton iyo arintii dhaxmartay waad garanaysaa Donald Trump wax perfect ah siyaasadda ma jiraan laakiin maamul dawladeed iyo nation markii ummada la dhisayo talaabo talaabooyin kala qaadayay waa culays laakiin waxa muhiim ah slowly surely waxa muhiim ah haddaahdo laakiin waxa muhiim ah talaabo la hubo inay noqoto doorashadan waa inaynu talaabo la hubo ku gala intaasan ku soo gabagabeynayaa adeeg mareeg swip account ee bangiga salaam waa adeeg hal account oo guud kugu xiraya account kala duwan waxa uu ku suurtagelinayaa lacagta account-ada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto account-ka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligaadu dooratay